gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Ismaan Barre ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya inta u dhaxaysa gobollada Galgaduud iyo Hiraan, waxana uu sheegay in la soo afjaro colaadda halkaasi ka jirta. Warbixin la xiriirta amuurtaasi Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani ayaa soo koobaya. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Ismaan Barre Maxamed ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha dirirta ay ku dhexmarayso deegaano ka tirsan gobolka Hiraan. Waxa uuna gudoomiyaha uu sheegay dagaal inuusan faa'iido lahayn, isla markaana beelaha dirirta ay ku dhexmarayso gobolka Hiraan uu ka dalbaday in dagaalka ay joojiyaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wassalaatu wassalaamu calaa ashrafi lmursaliin sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin amaa bacd. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bishii lixaad, ramadaanna ay tahay 21-kii bishii soon, waxaan shirkeenna maanta kusaashan jaraa'id baaq aan u dirayo beelaha walaalaha ah ee ay dirirtu ku dhex marayso Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, degmada Baladweyne. Walaalahaas waxaan leeyahay walaal yaal, xabadda hala joojiyo. Baaqaasna aan dirayo anoo ku hadlaya magaca dowlad Hirshabeelle, gaar ahaan baarlamaanka dowlad Hirshabeelle, waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha inay joojiyaan dirirta halkaa ku dhexbarayso. Dagaal maanta looma baahno dhowr iyo 20 sano kadib. Waxaan leeyahay dagaalkaas ha lagu bedelo wada hadal, ha lagu bedelo muxuu ahaa nabadgelyo, ha lagu bedelo islaax bayn annaas. Mar labaad in masdex hadaa shacabka dhibaataysan ee dhibaatada faraha badan ee abaarihii kasoo kabsanaya, cudurada kasoo kabsanaya, colaadihii kasoo kabsanaya, yaan la barakicin, sabab la-aan yaan la barakicin. Waxaan rumaysan lahaa Hirshabeelle in ay horumarayso oo ay hore u socotaan, aan rumaysan lahay in dib loo celiyaa ma aha. Waxaan leeyahay walaalayaal, maanta in dhiig dabowiil Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed in la daadiyo waa xaaraam, sidii uu sheegay Alla subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu yidhi waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaahu jahannama khaalidan fiiha waqadara allahu calayhi walacanahu wacadala wacadaaban cadiiman. Qofkii dila qof muminsi kasoo dila shan waxyaabood ayuu mutaysanayaa, cadaab muhiin waa leeyahay qofkaas. Marka horeta qofkii qof kasoo dila abaalmarintiis waxay noqonaysaa jahannama, lacanada ilaahayna way ku dhacaysaa. Jahannamada la gelinayana cadaabtaasna wuu kuwaarayaa, carada ilaahayna way ku dhacaysaa. Waxaan leeyahay marka qof mumin hawla dila waxaasa ayaa kiimaan karo. Tan kale alla subxaanahu watacaala wuxuu yidhi qofkii badbaadiya hal qof adduunkana soo badbaadaya mat, qofkii qof dilan waxaylamatay adduunka soo xogay. Walaalyaal, maaldiig fara badan ku daatay, amrad fara badan ugu dilay, waxaas leenahay carada ilaahay baa kusoo degayso dadkaasi. Waxaan leeyahay xadiiskii rasuulkan wuxuu ahaa ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi naar, laba qof oo muslim hadday diriraan kan dhintay iyo kan muxuu ahaa waxdi labada waa ma. Nabigu waa lagu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa leeyahy ninka wax dilay waa la gartay, kan dhintay maxaa sabab oo cayaadku mutaysanaa, innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, muxuu diyaar u ahay qof kan dhintay inuu dilo, ee asaga gacanta ayaa lagala hormaray. Saa darteed waxaan leeyahay dadka xabadda isku leeyahay macnalaanta naar baad ku mutaysanaysiin. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ama ku hadlaya afka baarlamaanka dowladeed Hirshabeelle in aad xabaddaas joojisaan, inaad dadka shacabka barakacin, waad ku cadaal mutaysanaysaa. Annagana waxaan aaminsan nahay dadkaasu inay xabaddaas xaqdarata, waayo dal iyo dad iyo muxuu ahaa cid kala qasanaysa mudo. Dadkaas waa isku Hirshabeelle, Hirshabeelle maanta colaad ma baahno. Walaalyaal, waxaan idinka codsanayaa joojiya. Waxaa kaloo baaq u diraya ugaasada beelahaas meeshka dirira iyo dhammaan ugaasada reer Hirshabeelle colaadaas dilinteeda inay ka qayb qaataan. Dowlad goboleed Hirshabeelle waxay u dirtay wafdi oo wasiira ku hogaaminaya wasiirka dib u heshiisiinta iyo wasiirka. Arrintaasu waxay karaankeena la qaybaan doonaa hadii Alla idmo.
وعشر أنا أقدر دولا قلت البرلمان يا أقدر دولا إن شاء الله وقلت قد يقول شيء زد برلمان كو قيس إنه أقدر دولا عليها على هذا سبحان الله يا سوان ما ذهل الجوجية اتكستوا هل كان شحكة ودر أما مال كوب حسن الله إنه واحد رمضان مال كان من الله كوب حسن هاي لما أنت قف قول تروح لو يدينا مال كيس ماش كوب حسن دقيقة أنا كتير سن قبل كيران أيه ولي وحاكس عدد دقيقة على بيله دولة هي خار كم إذا بيله دقيقة قبل كاسي يدون الدولة قبلت كيرش بيلا أي شيء إن أيو درتي وزيرو كلا ده حقلا بيلا هدريرتا أي كل أحمر أي سو قبل كيران عبد الرحمن حسين عمر ودني تي في أفريقيا كابل مقالة الجوهر.